السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل ما عرو ونعكسن داود على كنا مقال كتيف واحد كسر دواتن وركي وجودا بيا دجال كعكس على ذلك إيطاليا وغدا بدأ صاحب يلا داون دونتان وحقيب كنا قنا يعيدا بدأ دولة فدرال كإيطاليا يكوى إريتريا وحصوغ بأن كجستيها قبل كتكري مقالو ينكويا لا وحندلا وداقي دوناه ورطل كي عرك أو يكفلين qayb ka mid ah gobolka Tigray dad fara badan ayaa ku dhintay kuwa kalena waa ay ku dhaawacmeen hanti ayay sidoo kale burburiyeen eedeyn xoogan qaramada midoobay ayay kala kulmayaan warbixino iyo xog muhiim ah ayaynu idin la wadaagi doonaa saaxiibyal madaxda ugu sareysa jabhada TPLF oo iyaguna wacad ku maray in aysan u dul qaadan doonin dhibaatooyinka lagu hayo shacabka gobolka Tigray waxayna eedeyn kulul u jeediyeen ciidamada hoonta Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia oo markaasii ay ku eedeeyeen inay dhibaatooyin isugu jira kufsi dil iyo boob hantiyadeed ay ka geysanayaan gobolkaasi Tigray waan idin la wadaagi doonaa oo halkan ayaanu idin kugu soo gudbin doonaa qodobadaas aad bixin nagu soo kordhayteen barnaamijkeena ku guda jirno ayaad saaxiibyal daawan doontaan balse hadii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horeysay inaad daawanayso subscribe channelka ino saar si share gray muqaalka oo like saar si oo kale gambareelka furasi amar walba ku soo gaaraan xogii ugu dambeeyay halkan aynu soo galinay waadna ku maasan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba aynu ku bilaawno markan wararka ka imaanaya gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia oo dagaalo culus ay ka soconayaan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen xasuuqadii ugu xumaatan iyo markii uu dagaalku halka ka bilaawday 4 bisha November ee sanadkii 2020kii ciidamada Eritrea iyo kuwa dawladda federaalka Ethiopia ayaa la soo wariyay in dhibaatooyin xoogan markaas ka geysteen qayb ka mid ah gobolkaasi Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia ciidamada dawladda federaalka ee Ethiopia oo wata diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee ay ka sameysteen ama ay ka keensadeen dalalka Iran iyo sidoo kale Turkiga ayaa la soo wariyay in ay weeraro dhanka cirka ka fuliyeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolkaasi Tigray oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Makalla waxana la soo wariyay in ka badan 200 oo qofood ay weerarkaasi ku dhinteen sidoo kalena 500 oo qof wax ka badan la soo wariyay in ay dhaawacyo soo gaareen waa markaasii xasuuqii ugu xumaa ama qasaarihii ugu weynaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday ee ciidamada dawladda federaalka Ethiopia ay ka fuliyaan qayb ka mid ah gobolkaasi Tigray oo ah xudunta dagaalada labada sanadood iyo barka ka badan ka soconaya waqooyiga dalkaasi Ethiopia waxana haatan la soo wariyaya in khasaaraha ugu badan ay ka soo gaareen weeraradaasi ay fuliyeen ciidamada cirka ah ee dawladda federaalka Ethiopia dadka rayidka ah ee ku noolaa halkaasii waxana dhamaan ba burburay goobaha ganacsiga oo magaaladaasi ku yaalay maadaama magaaladu ay in badan ka soo kabaneysay dagaaladii halkaasii ka dhacay magaaladan oo ay la wareegeen bilowgii hore ee dagaalka gaar ahaan bisha November oo ah markii uu dagaalku bilowday ciidamada dawladda federaalka ee Ethiopia ayaa waxa markaasii u suurta gashay jabhada TPLF inay weerar rogal celis ku qaado ciidamada dawladda ee magaalada ku sameystay fariisimaha iyo sidoo kale saldhigyada bishii June ee sanadkan ayayna markaasii dib ula wareegeen ciidamada dawladda federaalka ee Ethiopiana halkaasii ay ka saareen jabhada TPLF waxana haatan la soo wariyay in dhibaatooyin xoogan ay ka jiraan gobolka Tigray iyadoo ay isu kaashadeen ciidamada dawladda federaalka ee Ethiopia iyo sidoo kale kuwa Eritrea oo iyagu garab siinaya waxana ka jirta colaadda markaasii ka taagan gobolkaasi Tigray in ay si weyn u saameysay dadka shacabka ah balse dawladda federaalka ee Ethiopia iyo kuwa Eritrea waxay markaasii sheegeen in aysan markaasii wax dhibaato u geysanin dadka rayidka ah isla markaana kaliya ay duqeynta la beegsadeen goobaha ay ku sugnayeen ciidamada jabhada TPLF balse jabhada TPLF ayaa waxa ay ka hadashay weerarada cirka iyo dhulka ah ee ciidamada hoonta ay ka fuliyeen gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia ka taajiray dhawaafayaanka jabhada TPLF kuna sugan magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika kana qayb galaya wadahadalada labada dhinac u dhaxaya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada cadawgu ay markaasii dhibaato xoogan ka geysteen gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia cadawgu waxa uu soo weeraray dadkeena waxa uu dhibaato u geystay dad shacab ah oo waxba galabsan oo ganacsato arday iyo sidoo kale dad kale oo guriyahooda jooga ay ka mid yihiin annagu kama dhaweyn meesha ay duqayeen waxayna arintani muujinaysaa
sida markaasi ay uga go'an tahay dawladda Itoobiya iyo cadawga ay kaashanayso sida ay markaasi diyaarka ugu yihiin inay gabi ahaanba baabiyaan shacabka ku nool gobolka Tigray ayuu yiri ka taajure dhawaafayaanka kooxda TPLF wuxuu intaa ku daray waxaana markaasi u sheegaynaa dhammaan shacabka gobolka Tigray ku nool iyo dadka daneeya arrimaha gobolka in ay haatan muuqato sida dawladda Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ay isaga kaashanayaan dhibaateynta dadka abriyada ah ee ku nool gobolka Tigray ee aan waxba galabsanin hadii ay diyaar u yihiin in anaga nala dagaalamaan waanu joognaa goobaha aan joognana shacabka ma agdhowa ayuu yiri ka taajure dhaafayaanka kooxda TPLF balse dawladda federaalka Itoobiya ayaa si kulul uga hadashay isla markaana uga jawaabtay hadalka ka soo hiray jabhada TPLF gaar ahaan dhaafayaankooda iyada oo dawladda Itoobiya markaasi ay sheegtay inay beegsadeen xarumo ay ku sugnayeen ciidamada jabhada TPLF arrintaasina markaasi hadii ay jirto in shacab la beegsaday ay baaritaan ku sameyn doonaan laakiin waxa uu tilmaamay Lejisi Tulo afayanka xukuumadda federaalka Itoobiya in arrintaasi ay tahay in markaasi lagu ceebeeyo dawladda federaalka Itoobiya isla markaana beesha caalamka lagu gaarsiiyo war aan sax ahayn isla markaana sidoo kale laga faafiyo dawladda Itoobiya warar been abuur ah oo markaasi lagu beer la xawsanayo beesha caalamka sida uu hadalka u dhigay Lejisi Tulo afayanka markaasi dawladda Itoobiya wararka ayaa waxaa markaasi ay haatan sheegayaan in dawladda federaalka Itoobiya go'aankii ugu dambeeyay ay ku gaadhay haatan inay gabi ahaanba duqeyso oo ay dhulka la sinto goobaha markaasi ganacsiga iyo sidoo kale meelaha kale ee ay ka mid yihiin iskuulada iyo jaamacadaha ee ku yaala gobolkaasi Tigray si meesha looga saaro guud ahaanba dadka halkaasi ku nool sida kol horaba uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed waxayna dawladdu haatan doonaysaa in gobolka Tigray kaliya ay ku soo haraan dad aad u kooban kuwaas oo dawladda amarkeeda ku shaqeeya waxaana markaasi ay dawladdu go'aankeedii ugu dambeeyay haatan ay ku qaadatay in ciidamadeeda cirka iyo kuwa dhulka gabi ahaanba ay ku fidiso geysana gobolkaasi Tigray waxayna haatan sheegaysaa dawladdu inay rogaal celin weerara ah ku qaadi doonto si gobolka Tigray ay kaga ciribtirto jabhada TPLF iyo sidoo kale dadka aan dawladda Itoobiya taageersanayn gobolka Tigray dadkii ku noolaa badankoodii waa ay ka barakaceen oo waxay aadeen dhankaasi Suudaan sidoo kale dadka haatan ku haray ee doonaya inay noloshooda kala baxsadaan isla markaana meel dhaanta gobolka Tigray oo dagaaladu ay ka soconayaan ay gaaraan waxaa markaasi la soo warinayaa in ay u diidayaan ciidamada dawladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo dhammaanba ku hareereysan kuna wareegsan gobolkaasi Tigray waxaana loo diidayaa inay ka baxaan gobolkaasi ma jiraan warar kale oo xaqiijin kara arrimahaasi inkasta oo markaasi ay jirto in la xiray dhammaanba adeegyada isgaarsiinta waxaana haatan la soo warinayaa in markaasi dadka deegaanku ay ugu dambeyntii doonayaan inay halkaasi si awood ah uga baxsadaan maadaama dhammaanba dadkaasi ay ciidamo isu beddeleen oo jabhada TPLF ee hub aad u fara badan ay ciidamada markaasi siisay dadkaasina ay yihiin kuwa haatan markaasi u diyaar garoobaya inay dagaal galaan oo ay dadkooda xoreeyaan sida markaasi warar haatan ka soo baxaya gobolka Tigray ay sheegayaan wararkii doonaa daawadayaal wixii warar iyo warbixinno ay ku soo kordhay dagaalada ka socda dalka Itoobiyaana halkan ayaynu idin kula wadaagi doonaa nala joog saaxiib oo yeesan ku sheegin wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya hadii aan ugu cusub tahay marka ay kuugu horeysay inaad daawatay subscribe jaralka ino saar si share gareey muuqaalka oo like saar sidoo kalena gambaleelka furasay amarba ku soo gaaraan xogii ugu dambeeyay halkan aynu soo gelin waadna ku maasantahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal sida ayo nabadgelyo.